kulanti haboon halkani waa dunida ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xiriira dhinaca ciyaaraha si gaar ah barnaamijkan waxaan ugu soo qaadi doonaa maalinta ugu dambeysa ee ciyaaraha Premier League oo la soo gabagabeyn doono iyo kulamo xasaasi ah oo dhici doona xilli wali aan lagu kala calaf qaadin koobka horyaalka Ingiriiska ee ah koobka ugu xamaasada badan dunida ciyaaraha marka loo fiiriyo guud ahaan maalinta xadda waxaa la soo gabagabeyn doona horyaalka Premier League waa maalin ku suntan in la ogaan doono Manchester City iyo Liverpool oo hoggaanka ku tartamayay muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda hanan doonta koobka la wada raadinayo ama la naadinayo waxaa kale oo lagu kala bixi doonaa kaalinta afraad oo ay ku hardamayaan kooxaha Arsenal iyo Tottenham inkasta oo ay kala fursad badan yihiin labada dhinac waxana madaxweynaha ama ba coachka Tottenham oo muddooyinkii ugu dambeeyay sameeyay talaabooyin waaweyn oo uu arintaas iyada ah marnaba inaysan Arsenal u suurta gelin isku dayay bala uu isagu u soo bixi karo championka ama koobka wadamada reer Europe Arsenal ayaa guul darro ay la kulantay todobaadkii la soo dhaafay uu qoos galiyay rajadeedii ahayd inay arintaas iyada ah ay guul ka gaarto kuma eka oo kaliya guusha horyaalka iyo waliba kaalinta afraad ee waxa kale oo la ogaan doonaa kooxda saddexaad ee ka baxaysa horyaalka ee ku biiraysa Norwich City iyo Watford iyada oo kooxaha Leeds iyo sidoo kale kooxda Burnley oo sanadihii ugu dambeeyay iyadu Premier League toos uga ciyaareysay midkood aanay ka ciyaari doonin horyaalka sare ee wadanka Ingiriiska xilli ciyaareedka soo socda 20 kooxood ee horyaalka ku ciyaaraya ayaa waxa ay isku heli doonaan 6 fiidnimo saacadda geeska Afrika ee fooda halkaas oo fooda la isku dari doono maalinta barita Man City iyo Liverpool oo ay u dhaxayso 1 dhibic ayaa ku loolamaya koobka iyada oo labadan kooxood ay ku ciyaarayaan garoomadooda Man City waxa ay qaabilaysaa kooxda Aston Villa oo uu hoggaaminayo Steven Gerrard oo horey Liverpool ugu soo ciyaari jiray muddo dheer hoggaamiyahooda ah waxaana hadalhaynteedu ay socotaa Steven Gerrard ma noqon doonaa mid guul ku hoggaamiya isaga oo koox kale jooga kooxdiisii hore ee Liverpool hoggaankana ma u jari doonaa kooxda Man City laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin way adag tahay halka Liverpool ay iyaduna sidoo kale u babac dhigi doonto kooxda Wolves oo ay gurigeeda isku heli doonaan Anfield Stadium halkaasii oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay miciye libaax kulahayd Liverpool marka loo fiiriyo kooxaha kale tana ay taariikh ka fiican xilli ciyaareedyadii u dambeeyay ku haysatay garoonkeeda in lagaga badiyo Chelsea oo kaalinta saddexaad ku jirta xisaab ahaan waxa ay ku dhameysanaysaa kaalinta saddexaad oo kulanka ay la ciyaarayso Watford xitaa hadii laga badiyo oo Tottenham ay ka badiso Norwich City waxa ay booskaasi ku haysanaysaa goolasha oo ka bada ay ka badan tahay ama ay ka goolal badan tahay kooxda Tottenham 18 gool ayay haysataa ama farqiga goolasha ee Chelsea iyo Tottenham uu yahay taasi oo ay adag tahay in ay Tottenham hal kulan dhaliso intaasi oo goolala kaalinta afraad oo ka mid ah boosaska looga qayb galo horyaalka waxaa haysta Tottenham waxa ay si weyn amaba ay tahay mid weyn karta hadii Arsenal ay ka badiso Everton oo ay ku soo dhaweeyneyso Emirates Stadium isla markaana Norwich City oo gurigeeda iyaduna ku soo dhaweeyneysa ama kula ciyaareysa Tottenham ay badiso Tottenham iyo Arsenal midkood oo ka ciyaari doona Europa League waxaa ku soo biiri doona Manchester United ama West Ham hadii Man United ay badiso waxay noqonaysaa in West Ham ay ka ciyaari doonto Europa League conference oo dhawaan la sameeyay taasi oo Man United hadii ay badiso ama laga badiyo ciyaarta Crystal Palace ay u tagayso garoonkeeda iyadana laga badiyo oo Man United la reebo ama barbardhac ay gasho West Ham oo Brighton ku marti ah in garoonkeeda ay badiso waxa ay ka micna tahay in Man United ay ka ciyaari doonto Europa League conference xilli ciyaareedka soo socda
booska horyaalka looga dhaco ee saddexda kamidka ah ayaa xiisa gaar ah Burnley oo garoonkeeda ku soo dhaweeyneysa ama ku qaabilaysa Newcastle United waxay u baahan tahay in ay badiso ama barbar dhac ay gasho oo laga badiyo Leeds United oo marti ku ah amaba marti u ah Brentford garoonkeeda laakiin hadii ay labaduba galaan barbardhac markaas Leeds United ayaa baxaysa maadaama farqiga xagga goolasha laga dhaliyay ay badan yihiin oo labada kooxood markii laga jaro kooxdu goolasha ay dhalisay kuwa laga dhaliyay ay ka badan yihiin waxa kale oo xiisa gaar ah leh ilaa iyo haddana intii uu horyaalku socday maalinba maalinta ka dambeysa xiisa gaar ah si yeelanayay kabta dahabka ah ee gool dhalinta horyaalka Premier League oo ay isku hayaan weeraryahanada dhowr gool dhalinta lagu mutaysto kabta dahabka ah waxa imika 22 gool in uu ku qaado ay u badan tahay Mohamed Salah oo dhinaca weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool waxa saaxadii waa hadii aan idaahde aanu waxba dhalinin kulanka bari ee Wolves oo 3 gool u dhaliyo Han Minson oo 20 gool leh waxa tartanka ku jira Cristiano Ronaldo oo leh isaguna 18 gool una baahan 5 gool inuu dhaliyo hadii uu doonayo halkaasi in uu soo gaaro waxa kale oo tartanka barito xiisa si yeelanaya walina la wada sugaya gacanka dahabka ama gacanta dahabka abaalmarinta gacan gashiga dahabka ah ama gool hayaha ugu fiican waxa isku haysta labada wiil ee reer Brazil kuwaasi oo horyaalka Premier League iyo kubada cagta sanadihii ugu dambeeyay si weyn uga waalay waa Alisson Becker oo Liverpool u ilaaliya goolka iyo sidoo kale Edison oo isaguna Man City u ilaaliya goolka labadaas ciyaaryahan min 20 kulan oo wax gool ah aan laga dhalinin ayay horyaalka Premier League ka haystaan waana mid xiisaha u yeeshay arinta la xiriirta kaptan gacanta dahabka ah labadaas wiil midkood ayaana la filayaa in ay ku guuleystaan gacanta dahabka ah ma jirto cid kula tartamaysa marka la fiiriyo inkastoo ay jiraan gool dhaliyaal dadaal aan idaahde gool ilaaliyaal dadaal badan sameeyay mudooyinkii ugu dambeeyay haddana iyaga ayaa ah kuwa ugu fursada badan maadaama aysan jirin cid arintaasi ku halash laakiin labadooda midkood hadii uu barito gool laga dhaliyo oo 22 kulan oo shabaq nadiif ah uu ka kala helo kaas ayaa loo badinayaa in uu ku guuleysan doono kulamo adag ayaa horyaalka Ingiriiska u yaala maalinta bari xaaladuna waxa ay tahay mid aad moodo in daqiiqada ugu dambeeya lagu kala calaf qaadi doono dhammaan kaalmaha horyaalka ee loo tartamayo sida ku guuleysiga koobka kaalinta afraad cidii ku soo bixi lahayd kuwii ka ciyaar lahaa Europa League iyo Europa Conference iyo sidoo kale cidda u dhaadhacaysa heerka labaad ee horyaalka oo hadda labada kooxood ee isku haray ay yihiin Burnley iyo Leeds United halka horeba loo ogaaday Watford iyo sidoo kale kooxda Norwich City inay iyagu u dhaadhaceen heerka labaad ee horyaalka wadanka Ingiriiska oo ay ka ciyaari doonaan sanadka soo socda amaba xilli ciyaareedka xiisa gaar ah waxa uu sii yeelay arintan Liverpool iyo Man City oo hal dhibic kala horeeyo Man City hoggaanka ku ayso hadii barito barbara ay gasho Liverpool ayaa koobka ku guuleysan doonta hadii ay iyadu badiso weeye laakiin hadii ay Liverpool barbara gasho xitaa ma Liverpool aan idaahdo Man City Liverpool ay badiso iyadana waa culays kaleeto oo soo food saaray amaba dul hoganaya kooxda Manchester City Liverpool inkasta oo ay laba koob ku soo guuleysatay labadan koob ee kaleetana horyaalkana wali aysan ka harin waa Premier League ayna sugeyso koobka ugu xiisaha badan ee Championka ama Champions League ee wadamada reer Europe kaasi oo ay Faransa kula ciyaari doonto kooxda Real Madrid oo ay finaalka isku balansadeen 28 bishana la filayo in uu kulan xiisa badani ku dhaxmaro garoonka qaranka ee wadanka Faransiiska halkaasi oo ay xilliganba Carlo Ancelotti iyo Jurgen Klopp labaduba ay diyaar garowgeeda iyo qorshayaashooda ay bilaabeen mid walbana uu doonayo in uu ku guuleysto
ريال مدريد كوب كي أفريا طبناد أو جامبيونة أي دونيسا ليفربول أو سنده لسور دافي مركلا في ريو حلي يدي كسي هرية أو هرية لدى ترتنادو دايسي وين وغب مغنيد يورغن كلوبو اسبدل وين كسامي يسونا ديساي أي يدون دونيسا إن انتو و يورغن كلوب جوغي كوب كودي لباد أو جامبيونس ليغا يكو غوليستا لكن والو جوغي دونا فغارها ee Faransiiska waxa ka dhici doona iyo sida ay xaaladu noqoto waxa saisha aad loogu haya kulamada barita dhici doona iyo sida ay xaaladu noqon doonto labaatanka kooxood ee horyaalka Premier League ka ciyaara ayaa hal mar wada laadi doona kubada waa lixda magribnimo ee xilliga geeska Afrika kadibna cida ay guushu raacdo iyo kabta dahabka cida qaada cida Europa League u dhaadhacda cida Europa Conference aada cida Champions League u soo baxda cida koobka qaadaysa kabta dahabka cida ku guuleysanaysa gacanta dahabka cida ku guuleysanaysa dhamaan halkaasi ayaa maalinta barita laga ogaan doona tan iyo kulanti dambe waa dunida ciyaaraha idin la nabadgelyo.